waxaan shacabka Soomaali la qaybsanayaa walwalka iyo walaaca soo maray habeenadii la dhaafay, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dhibka iyagu culayska ku dhacay, iyo guud ahaan dareenka shacabka ay ka qabeen meel kasta ay joogaan xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku uu ku sugnaa. Waxaan arkaynay hooyooyin caruurtooda dhabar ku sitoo qaxaya, waxaan arkaynay colaad dhiilo colaadeed oo muuqata, waxaan arkaynay in culays uu ku soo wajahan yahay dalka. Ilaahay subxaanahu watacaala waa noo fududeeyey arrintaas iyada ah kadib markii dadkii mudnaa inay go-aankeeda qaateen ay maanta qaateen. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo madaxweynayaasha Hirshabeele iyo dowlad goboleeda Hirshabeele iyo Galmudug oo go-aan geesinimo la qaatay runtii oo ka hor yimid muddo kororsigii. Waxaan kaloo rabaa halka inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo runtii go-aankaas taageeray kuna raacay in loo noqdo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Runtii kaalin weynna ku lahaa in xiisadda colaadeed ama midda dhiilo oo dagaaleed ay hoos u dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo qof kasta oo dadaalkaas ka qayb qaadatay oo isku dayday inay dhiiladaas colaadda yarayso oo ay joojiso wax alaali iyo wixii dhib keeni kara, barakac keeni kara iyo qax keeni kara. Intaba hore ayaan u seegnay in la iska celiyo ama la muqaawameeyo ama laga hortago kali talisnimo nooc kasta ay rabto ha noqotee. Waxay leedahay kosti ama qiimo ayay ku fadhisaa, waxay ku xiran tahay qiimaha la bixinayo. Hadda ayuu yar yahay, hadhow ayuu weyn yahay. Waan ognahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kiisa ku dhaqan magaalada Muqdisho, inay qiimo bixiyeen. Qiimahaas laakiin waxay ku bixiyeen waa inay diidaan kala talisnimo, waa inay diidaan jidkii ay ku soo socdeen ee dimuqraadiyadda, is-ogolka iyo wadar ogolka iyo talada dhexda taalo 4 sano doorasho mar la qabto, in laga weeciyo inay diideen qiimay ku fadhisaa. Qiimahaasna waa xanuun badan yahay runtii. Taas inay u babacdhigeen oo ay qaateenna waa uga mahadcelinayna. Waxaan kaloo rabaa halka inaan uga mahadceliyo qof kasta oo ka hor yimid muddo kororsiga, oo ugu horeeyo aqalka sare iyo guddoonkiisa, oo ay ku xigaan dowlad goboleeyada Jubbaland iyo Puntland, oo ay ku xigaan midooda musharaxiinta, oo ay ku xigaan bulshada rayidka ah, oo ay ku xigaan beesha caalamka. Intaasoo dhan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay kasoo horjeesteen muddo kororsiga iyagoo og caqiba xumada ay leedahay iyo halka ay ku dhammaanayso oo ah halkii xalay habeen hore aan taagnayn, ayay inay ku dhammaanayso ayay ogaayeen oo ay ka warqabeen. Intii maanta go-aanka lagu kala badbaado qaadatay oo hore saan u sheegay madaxweynayaasha Hirshabeele iyo Galmudug ra-iisul wasaarahani oo dhowr jeena ugu baaqnay inay go-aankaas ku badbaadi karaan dalka, inay maanta qaateen aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin xilli xasaasi ay qaateen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo saraakiishii ciidanka booliskii iyo milatariga ee ka hor yimid muddo kororsiga, kuwii difaacay inay kala tirsanimo dalka ka hirgasho, kuwii ka hor yimid oo diiday in muddo kororsi sharci darrada la sameeyo, xildhibaanadii baarlamaanka dhexdiisa ka diiday dibaddiisa looga celiyo. Dhammaantood waxay ku mahadsan yihiin oo ay qayb ka yihiin halgankaas lagu diidanaa in waddadii siyaasadeed ee Soomaaliya ku socotay ee is-ogolka, tala guddoonka iyo doorasho 4 sano mar dhacdaa oo aasaas u ah xasiloonida iyo geed socodka dhismaha dowladnimada iyo nabadda Soomaaliya, dadkii difaacay aad iyo aad ayaa u mahadcelinayaa. Waxaan ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha inay ciidamadu ku noqdaan xeryahooda, kuwii difaacayay kasoo horjeeday muddo kororsiga kasoo horjeeday, iyo kuwii muddo kororsiga difaacayaba oo is horfadhiyo kulligood ka watirsanaa ciidamada xoogga ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Waxaan ugu baaqayaa sidau ra-iisul wasaaraha ugu baaqay inay xarumahooda ay dib ugu noqdaan oo aan wadahadalkii siyaasadeed iyo doorashadii iyo dib u heshiisiintii iyo isku soo dhowaanshihii iyo hanaqaadkii siyaasadeed hore aan ugu soconnay saan dib ugu noqono. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la ii sheegay in madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday uu qabanayo shir jaraa'id. Wuxuu haystaa fursad weyn oo shacabka Soomaaliyeed si nadiif ah oo dadnimo leh oo geesinimo leh uu ku sagooti karo, maadaama mashruuciisii muddo kororsiga ahaa oo xooggii iyo maquuninta ku dhisnaa oo fashilmay. Taariikhdu wuxuu ku geli karaa inuu go-aan geesinimo la qaato oo shacabka Soomaaliyeed khudbatul wadaaci ama khudbadii uu ku sagooti lahaa oo ka dhigta ayaan kula talinayaa. Intii uu ka sii tali lahaa qalalaase iyo dhibaato kale iyo in la sii galo intii uu noogeysta ayaa ku filan ayaan leeyahay. Waa in salaamayaa markas shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.